ummadihii naga horeeyay buu nabigu ka sheekeeyay qisa ka dhacday waxa hortiin jir jiray buu nabigu wuxuu boqor in boqoro oo wadan dhan buu xukumi jiray waxa uu lahaa ninkaasi saaxir buu lahaa saaxir boqorkaasi dadka wuxuu ugu yeedhi jiray inay isaga u aaminaan ee u gartaan inuu yahay rabbigoodii waxaa dhacday marka duqii saaxirka ahaa ee cilmi sixirka u qaabilsanaa ayaa ka gaboobo da'diisii baa weynaatay marka boqorkii baa saaxirkii baa yaa yidhi boqorow cilmigan cid aan baro u yeedh buu ka yidhi cilmi sixir ina yar buu markaa boqorku u doortay inuu cilmiga uu ka soo barto odaga saaxirka yarkii yaraa dariiqa uu sii marayay marka uu ninka cilmiga uu ka baranayo wuxuu kala kulmay nin isaguna mu'mina oo ilaahay aaminsan oo aakhirada aaminsan oo ilaahay cilaaqala leh markaa buu ku yidhi yarowe maalin walba waadigan meeshan maree waad igu soo martaa waad sii martaa xageed u socotaa markaasuu yidhi cilmiga ayaan saaxirka ka soo bartaa buu yidhi boqorkaana ii soo diray wuxuu yidhi aniguna cilmi haddaan kugu daro ka waran cilmiga cilmi kale waa hagaag laakiin waqti daanu ma hayo buu yidhi waqtiga waxaan ugu talagalay inaan saaxirka cilmiga ka soo barto wuxuu yidhi saaxirka intaad haddaad ku weydiiyo ka idhaahdo xageed ku dib dhacdo ood ku habsaantay waxaad tidhaahdaa hooyaday baan u adeegayay hooyadaa hadday ku weydiisay ku tidhaahdo xageed ku maqnaad ku dib dhacdo ood ku habsaantayna waxaad ku tidhaahdaa saaxirka ayaa i xabisay oo isaga agtiisa ayaan joogay marka labada cilmiba ka yaraa la baray cilmi aliimaan ilaahay macrifadiisa ilaahay inuu koonka ka taliyo ilaahay inuu isagu wax abuuro waxna uu dilo waxna uu nooleeyo noloshana ilaahay inuu dadka ku deeqo cilmigaasuu baray saaxirkuna wuxuu baray cilmi sixir cilmi sixirka markaa saaxirku uu baraayo dadka wuxuu ku xidhayaa saaxirku boqorkaasaa rabbi niya isaga caabuda qofkii boqorkaa caabudi waayo cibaadadiisa ka wicdana xanuun baa lagu ridayaa oo sixir iyo waxaa loo adeegsanayaa balaayo iyo jin dadkao dhan baa way cabsoonayaan oo boqorkaabay ku wada xidhan yihiin oo loo aaminsan yahay inuu yahay isagu rabbi dariiqii yarka yar uu mari jiray maalin maalmaha ka mid a ayuu arkay dad fara badan dad aada u fara badan oo waddadii dhooban markaasuu dadkii ku yidhi maxayna dhigay waddadan waxay idhaahdeen daabad dadka cunaysaa dariiqii fadhiisatay deedna meelan ka marna ma haysa yarkii yaraa wuxuu yidhi labada cilmi cilmi sixirka uu saaxirku i baraayay iyo cilmi aliimaanka uu ninkaa raahibka suufigu uu i baraayay ka ilaahay tabaaraka wa tacaala uu jecel yahay ilaahay uu aqbalo ee ilaahay agtiisa laga yaqaano maantaan jarabaya dhagax intuu qaaday buu daabadii daabad markaa waa daabad dadka cunaysa ama waa libaax ama waa cankaas wuxuu yidhi magac ilaahay baan ku ganay buu yidhi dhagaxaasi daabaday magac ilaahay ku dhimo dhagaxii yaraa markuu ku dhiftay libaaxii uu dhintay ilaa dhagaxan waxaa lagu tuuray ilaahay magaciisa bismillaahi baa lagu ganay dadkii oo dhan dariiqii bay mareen ka yaraa uu soo socday ninkii raahibka suufiga ee muuminka ahaa buu u yimiday markaa buu ku yidhi cilmigaad adigu i baraysayba xaq ah cilmigii saaxirku baatil buu noqday waxba kama jiraan markaa ninkii baa yidhi haddaba aniga maanta adaa iga fadli badan waayo karaama ayaad aragtay karaamad aaya ilaahay ku tusay aayad oo gargaarkii ilaahay baad ishaada ku aragtee laakiin waa lagu imtixaami doonaaye anigana ha isoo sheegin adiguna adkaysa buu ku yidhi saaxirkii weynaabaa dhintay halkii saaxirku uu fadhin jiray buu yarkii yaraa uu fadhiistay laakiin dadka sixirka u adeegsan maaye kursigu waa kursigii saaxirka weeyaan u fadhiisan jiray laakiin shaksiga fadhiistay waa shaksi mu'min oo ilaahay aaminsan mu'min billaah
dadna markaasoo jaliisul malik nin oday ahaa oo raggii boqorka ag fadhiisan jiray nin ka mid ah ayaa indhabeelo araggiiba ka tegay dadna markaa boqorkiiba ku yidhi yarkii yaraa saaxiibkiiba ku soo dhaweynayee orodo maaragtaane boqorka ikaa soo diray ku dheh qaraabadiisiibaa ninka intay gacanta qabteen bay yarkii u geeyeen markii loo soo geliyey buu yidhi boqorka ikaa soo diree araggii baa iga tegay aragga ii soo celi markaa yarkii baa ku dhi anuu aragga ma qaado mana soo celiyo buu ku yidhi aragga anuu ma qaado mana soo celiyo oo aragga ayaa qaado ayaana soo celin karaa kaas waa allah ba allah markaasuu yaabay ninkii rabbiga unbaa aragga bini aadanka siiya soona celin kara markaasuu yidhi dee rabbigu waaba ka ikaa soo dire oo boqorkan ay u haystaan iyagu markaa inuu yahay rabbi dadna markaasuu ku yidhi shardi buu ku xidhay marka anuu ilaahay baan kuu baryay inuu ilaahay aragga kuu soo celiyo laakiin adiga waxaan kaa rabaa keliya inaad ilaahay adaamintid adigu qof bini aadan oo araggii ka maqan yahay imaan lagu xidhay ka warrama islaamnimo lagu xidhay ma yaali mise uudiidi yaa uyaali uyaali shahaadatay shahaadadii buu ku qoray hortiisa shahaadat alxaq yarkii yaraa ilaahay buu u baryey dadna ilaahay araggii buu u soo celiyey ninkii oo lugihiisa ku socdaa boqorkii u yimiday boqorkii baa ku yidhi man radda calayka basaraka ayaa araggii kuu soo celiyey markaasuu yidhi rabbi rabbigayba aragga ii soo ceshay markaasuu yidhi awalaka rabbun hayri rabbi anigaan ahayn adigu maad samaysatood leedahay markaasuu yidhi haa rabbii wa rabbuka allah rabbigay iyo rabbigaagu waa kuma waa kee waa keede allah ma odhan karaysi allah allah waa la qabtay diinta la timid ee ka noqo kama noqonaya buu waa la dilay yarkii baa la soo qabtay boqorkii baa ciidan u dira waa la soo qabtay waxaa lagu yidhi cilmigan ayaa ku baray sheekh cilmiga saaxirka ma ahee ilaa saaxirku dadka ninkanuu ku xidhi jiray boqorka yarkanna dadka wuxuu ku xidhayaa ayuu ku xidhayaa ilaahay buu ku xidhaya dadna markaasuu ninkii suufiga ahaa iyo muuminka ahaa iyo cilmigan baray buu markaa yarkii yara ayuu tusuu yidhi ninkaasaa cilmigay baray aniga ninkii raahibkii baa la soo qaaday dhulka intoo la qoday baa la yidhi yaa intaa loogu dhex riday markaasaa labada gacmoodna lagu kala xidhay laba geed markaasaa halkaa madaxa bartamihiisana minshaar ayaa loo saaray markaasaa lagu yidhi diintana aad la timid ee ka noqo markaasuu yidhi kama noqonayo waa ninkii suufiga ahaa iyo muuminka ahaa dadkaasi islaamnimada agtooda qiimo ku lahay innaka soomaali haddaan nahay markay soomaalidu cadhooto diin cayga ku cadho baxdaba sidaama hadiinta u cay waa laga cadhaysiiyey buu kuoran maxaad ilaahay u aflagaadayno kanaa naga cadhaysiiyey diintu agteenna maanta qiimahay leedahay gaalada waxay ugu dhiiradeen inay nebi maxamed maanta aflagaadeeyaan waxay ogaadeen meesha nebi maxamed uu naga taagan yahay bay ogaadeen maanta inaga dhaqankii islaamka dhaqankii nebigeena sunnadii nebigeena sal allahu alayhi wasallam meesha inaga taagan tahay iyaga maanta ninkii halkaasaa loo dhigay minshaar diinta ka noqo islaamka kama noqonaya buu waa la dilay yarkii yaraa boqorku wuxuu yidhi hadilina kan waa ilmo yar cilmigii saaxib ku haya waa ka cabsiinayna ciidan baa loo dhiibay buurtaa baarkayga fuushiya buurta dusheeda saara halkaa dul joojiyo markaa ka cabsiiya hadduu diinta ka noqdo noo soo celiya hadduu diinta islaamka ka noqoni waayana halkaa ka tuura buu waa ilmo yar gulaam gulaam 12 jir 13 jir 14 jir buurtii markay bartamaha la marayaan waa la fuulayaa buurtu waa buur dheer ayuu cirka cirka gacmaha u taaga saasuu saasuu eegay samada allahuma ilaahu cadowga laygu soo daray sidaad adigu doonto ilaahu cadowga aniga igaga kaafi fartajat aljabal buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam buurtii baa gilgilatay sidaa u gilgilatay ciidankii lagu soo daroo dhan way wada daateen way wada dhinteen ilaahay yarkii yaraana isaga uu joojiyo halkiisii buu ku hayay
marka ciidankii loo soo dhiibay ay wada dhinteen ee buurtii ka soo shalwadeen ayaa yarkii yaraa isagoo cagihiisa ku lugaynaya ayuu qasrigii boqorka soo galay dadna boqorkii baa ku yidhi aawo ciidankan kuu dhiibeen kugu daray markaasuu yidhi kafaanihim ullah ilaahay baa sharkooga iga kaafiyey buu yidhi kuwaas almayr ducadiisa ilaahay aqbalo buurtii dhanneed gilgilatay innaga ducadeenna ka warrama maanta keenneebaa maanta hadduu ugu bareero ilaahay intuu baryo yaqiinsan ducada in laga aqbalayo ghulaam inan yar boqorkii baa yaa ciidan kaluu haddana u dhiibay qabta dooni saara badweynta geeya badda markuu badweynta gudaha uu joogo laga yaabaa inuu cabsado diinta ka noqdee ka noqo dhahaado hadduu diinta ka noqday ii soo celiya hadduu diinta ka noqon waa in halkaa ku tuura buu bartamaha markay marayaan buu yidhi ilaahow cadowgaa la ii soo dhiibay sidaad adigu addoonto cadowga ilaahow igaga qabo buu ka yidhi baddii baa kacday dhammaantood baddii bay wada galeen way wada dhinteen isaga keligii baa ilaahay ku reebay doontii dhexdeeda xeebtii buu yimiday isagoo lugaynayo qasrigii boqorka soo galay boqorkii baa yidhi aawo ciidankan kuu dhiibnay kugu daray markaa buu yidhi ilaahay baa iga kaafiyey buu yidhi yaa ka kaafiyadi allah tabaaraka watacaala sidaa inaka dhallinyaradeenu ilaahay may ugu xidhan yihiin maanta dad ilaahay ku xidhan inaad noqotiin baa laynaga doonaya ilaahay muminku qofka muslimka waa inuu ilaahay xadhigiisa haystaa laakiin kama fogo haddaad barida baryadaada uu aqbali haddaad baahidaada u sheegata baahidaada uu ku dabooli kulliga ninka dhallinyar baatir nolosha hadda inii bilaabmaysa ininka marka waxyaabo badan baad ka fikiraysaa waxaad allee waxaad ka fikiraysa o dhan ka ku haya waa kee allah xidhiirka maanta innaku ilaahay aan la leenahay intuu leegyahay xidhiirkaasi iyo xidhiirka mobeelka aan la leenahay war midkaa badan ma intaan qur-aanka akhriyaynaa badan mas intaan mobeelka eegan danaheeni baan xataa garan laana yarkan yar ilaahay buu ku xidhna mana cabsoon ee dhimasho ka dhigi maayo boqorkii baa yidhi sideen kuu khaarijinaa kuu dilaaba noo sheeg wuxuu yidhi saad ii dilaysa anaa kuu sheegi dadka magaalada joogo dhan iskugu wada yeedh aday ku maqleen ay maqli maayaan halkaasoo jooji anigana geedka igu hoos xid leebkayga qaansadayda iga soo saar deedna igu qiyaas markaad igu ganaysid waxaad ii tidhaahdaa keliya bismi illaahi rabbi alghulaam ii dhabu kayn sidaa aan kuu sheegay haddaad samaysid unbaad aniga idili wa ilaa ima dili karaysid buu ka yidhi boqorka maxaa ugu daran inuu yarkaa ka dhintu doonaya waayo dadka oo dhan baa boqorka ku xidhan yarkana wuxuu rabaa dadka inuu ilaahay ku xidho dadka waddanka ku nool oo dhan baa boqorka ku xidhan oo rabbi bay ka aaminsan yihiin inuu yahay inuu rabbi yahay bay u haystaan iyaku waana laga dhaadhiciyey qofkii isaga boqorka amarkiisa diidana saaxirku ku sallidi jiray saaxirkaa markaa qofka balaayaha xanuun ku soo kicin jiray oo saaxirkuna jinkiiyo balaayada la shaqayn jiray yarkan yarna waxa uu doonayaa maadaama dadkani dadkiisii ay yihiin dalkani dalkiisii uu yahay wuxuu rabaa dadkaasi inuu ka gooyo makhluuqa ay ku xidhan yihiin wuxuu rabaa dadka inuu ku xidho ilaahay inuu ku xidho rabbi samaawaati waalard sidii buu yeelay boqorku ila inuu ka dhintuu rabaay dadkoo dhan baa laysugu yeedhay hal qof magaaladii laguma reebin yarkii yaraana meel baa lagu xidhay laab iyo qaansadiisii baa laga soo saaray markii lagu genayayna ereygii uu dalbaday baa loo yidhi ee ahaa bismi illaahi rabbi alghulaam waxaan ku gannay leebkaa ilaahay magiciisii magacee ghulaamkaa yar weliba rabbigiisii rabbigiisa magaciisii halkaasuu ka galay halkaa buu ka baxay uu dhintay uu dhintay nafta waxaan ka jecelnaho kale muu jiraa haar muu jiraa isagu naftiisiibuu diin u waayay inuu ummaddiisa gaalnimada uu ka badbaadiyo naftiisiibuu u horaysa innakana maanta salaadeenii baa galabgalaba taan imika intii inaa idhahda intii salaada subax soo tugto gacmaha taaga ma waxaanu malin tiradu inay badnaanayn laakiin toddobada iyo barhka halkaa haddii la yidhi albaabka waa la xidhi waad joogta waayo adduunyadaad ka fikiraysaa aakhirada kuguma weyna maanta adiga
يركي آخرة كويني دين جاكتي سقيمة كل حي داد كينو لها كحرة أيو دوني وايو حد اي بني آدم كو أقوان تأدونك تالوغن أي برطان و إلهي أينم برن ما يخسارين سوئي لبن بلغة جواب حد ان إلهي برن كو رمو وحق لأنن حيسن واللبن تابا كدار سنة نفتو هايس كب بحضو لكن أمد دا سيحة كبت بادا قال لما دي كجر داد كي ماشا جوغا يوغن dadkii meesha joogay oo dhan waxa ilaahay ka dhawaajiyay inay wada yiraahdaan aamanna birabbil gulaam ayaa rumaynay yarkaa yar rabbiga uu xaqiisa noogu yiraahay baan aaminno rumaynaa anagu waqf kaliya ayu boqorku uu iska dil mujtamaa meesha joogo dhan ilaahay wuxuu u galadeysa inay noqdaan wada muslimiin wada muuminiin muradii uu ka yar lahaa ma gaaray mise ma gaaray ma gaaray mise ma gaaray وقاري سجل لكن قد انت سجل جنو قلي جنو لأن شهادة إلى حي سيئي قوم كيسين إلى حي هداية بسي وحي أدبيد الله وجع على يبن هذا نجع على أبو إلهي درت أهري إلهي ما دام الدين دي سنف دي سأهري قوم كيسين إلى حي هداية دي قوم قال الله سأوها نوري بقر في روحي أبي ماذا حوق أبصد مركز سيئي روحا كد دكتونا بانعي وحا كد تحدر يبانعي ومحو كد تحدر يبانعي dadkaas inay isaga ka go'aan oo ilaahay ku xidmaan markaas askartii baa ku jiray dib male waan haynaa dadka qofba kama bixi karo dhulkan jeexaynaa saliid baan ku karkarinaynaa kulul qof kasta waa dul joojinaynaa qofkii diinta islaamka ka noqdana waan ka tallaabinaynaa qofkii diinta islaamka ku adkaystana waa ku ridaynaa saliid ka kar isaga war وقف بن آدم الله وطورا قف كسوال الله كينا كان نقو دين دي اسلام كا كما نقو نايا والله وطورا قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد سورة دا سويا تفسير كي سورة البروج حديث سورة دو شرحية قف قصة الله كنا كن نقول دين تاد آمنتي ما يكمن نقول يقول ربي جي آمنا دان آمنا كن نقول مايو والله قط ثورة مركز وصليت كر كر يس قف قال قط ثورة دوب يلا فوق كلا بحياة إسلام وحالة كنا علم يجي نجني يس قلنا بيقول عليه عليه الصلاة والسلام مركز قال يقول كن نقول دين تاد آمنتي يا ربي جنا آمنتي كن نقول كمان نقول يا بيتري مركز قال هاي خدع مركز دب كيس دول تاك تاك أولو الكي أي أن أحد يجوك ستيب رسول نفتي ذو معب سنة بال يري وحيو عب ستي إلمه هي الناس كأي نوجنيس إلمه هي الناس كنوجي مسكين وح ماشى كده عيار ما هي سوى المير أنتو كقاعدة أفكي بو أي هو يدي مرقاس هو يو حق بات كنت أجن تي كن عبد إلمه قرب ما الله هرقرب ما هذا كبل عبد لا بس أنا بركي لك حتى كانوا نوجا يا الناس يرضع سدي أمه هل مركلي أنتو كقادم الهويو حق ما تكون تاجن تكون عبد مفسرين تو حيد هذا يركاير يركاير النفتي سأهور الدين تدرادد تدبات كن أقوم كيسا أي سبب دي سدين الإسلام فكون سوق الشيء قصة روح عن سوق هذا يا ولد دري رالي هذا مسلم إنه واحد من الدلال الله دونا يعني مثلاً لا بدو مجتمع معناته إسلام كان ملك استأذية أي جوجان ما وحبان بدلون عالم كوكو سكر لني أوراقك إسلام كان دون كوكو في ذنوا إنك عدتك بدل لي مثلاً إنك علينا بدل لي أريال لا بدل بالشيء ده اللي يرد إنه مجاله ده هرجيس كسوقات هرجيس الجبوت واسكو متبان هاي ده عاد عاد وقالا إنه ما يمن haddana dhalinyaradeenni daawashada ay shaashadan ay ka daawanayaan dhaqanka gaalada miyaa ku saamownay mise dhaqankeenni bay gaalada untay daawadeen inay ka bedelay baliga jawaab mid baa yidhi midhihan waxaad wacdiga ku dartaan dhalinyaradii dhafooraday xiirteen kal hadla waxaa yidhi kuwa magaalada aan laba miyaa waa ku waayo geel jiro waxaan arkay dhafoorka xiiran maanta waxaa kaleeba kal magaalada joogay markaa geel jiri baa dhafoorka xiiran
marka walaalayaal wiilashayda la daatihiin waxaan ilaahay muslimku waa inuu wax bedelo weeyaan illa bedelo ma habarashadana ku dadaala waan u baahanahay inuu wax la barto inuu qofka muslimku dhaqtar noqdo inuu injineer noqdo inuu professor noqdo inuu mutacallim noqdo waan u baahanahay laakiin waxaasoo dhan waxa asaasu ah waa inuu qofku ilaahaysa ka cabsado ilaahay ku xidhnaado haddaad ilaahay ka cabsoonaynin ood iimaani alla ka cabsilahayn oo ilaahay ku abuuray aanad garanaynin dibloomkan iyo digriigan iyo shahaadadan aad qaadanaysid waxba ku kordhini mayso waa warqad waxa dadka kugu daraya waa akhlaaqdaa waxa dadkaa dhigaya waa akhlaaqdaa waxa qof wanaagsan kaa dhigaya waa akhlaaqdaa akhlaaqdaasina waa akhlaaqdii diinteen islaamka inoola timid weeyaan insha allah saudi armaniya insha allah allah ha inoo waafaqo.